وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن الضاوضة يالميل كستوى تشوكتان كنا سودة وادا وركي عالم كا ويدين كا يمانا يا تلفشن كا سومالي چنن الحرون تيسا مقالة دا لندن انيقو مصطفى عبد حسين شافيا يا وركا يدين لسعودسين ايا قطبا دا وقدور كرون وركا يندين هيانا وحا كمي دا مدحويناها هادل كا سومالي ايا مقالة دا مقدشة وحا اوكوقا بلاي وفتي كسعودي مدو غرير يوروب قار كمدا حافظها مقالة مقدشو هيا وحا حالي تلوغي استي دقيمة هالكاسي او خسارة بلادن او دمشا يدا وعباله وي اوغي استين دادكي كنولا إذا مدا أسلوبتا دالكا سوماليا ايا وحا اي بينيين ان حبسية دا سيشرع درا اللوغي سيدا يداد محابيسا او هالكاسي كوحدنا مقالة مقدشة هيا وحا لغو قبتايا حفلة لغو تاقير يا لغونا سودة وين يا دورشادة مدحوينها دالكا الصوماليا لو دورتاي حسن الشيخ محمود وحاكا لو مقالة لندن لغو قبتايا مناسبة تاسل لامدا او اسنا لغو سودة وين يا لغونا تاقير يا مدحوينها يا دورشادة يسا قطبة داسيه يا قاركا لامدا ايا ورقا يدونكو هيا يا حساهاتي انتا اينا ورقا او قد بينكو سودة وادا قدر حيي سينا لبا قراح او استبا تشوغا او اي جيستين داد اسميدا مييه اياها وحي عاو كدعين مغالة مقدشو غوبا اي فريستان ورياشا كاول غلا مغالة مقدشو قراح يداسيه او جيستين نماشا ادو بادن اي داوا ادو او ترامبا داو ضيال قرحان او نباتة داسي اي تايمد ادي ادو بالارن ايا داد كاوحا نوشيغينا ان تلفشن كا مدام صورة آد يا آد لوغان حيوه أي كوشيران إن آني فيرسان إن أما أي كتشي سدان عرورتاه إيا دادكا كالي إيا كان حيابا مركلا يان كو علينا يا صورة دا واركاني او حمبارسان يهي أيا وحييهن كو آد يا آد لوغان حيوه سداسي آوديد دادكا وحانو او شيغينا إن آني فيرسان إن صورة دا سيقارهان عرورتا إيا دادكا كالي إيا كان حيابا إنا لله وإنا إليه راجعون قرع اسم دامينا أيا قلقلي بار لغا قحويو أو كردكسان قريغا هويو ينكا إمغالا دا مقدشو قرحاني أو أها لبا إزدبتشو قدعي أيان لغران إن عيدة إسقرحيسي إيا وليبا عيدة كدما يسيطونا وحانا مر قرع لغا ورهيلي لواقا قرحا إيا أورمدو أو عركسكو شرارتاي مصيبة داني أو في النمدي عاوة هلاشي بار كودك سنقوريغ هويو ينكا أيا وحا كود انتاي انتا لوكسوني هاي داد كورو نافا يا إلاي أفر إيا تمروح أيا دون أي كودا وعمين ترى انتاسي آدو غسر ريسا سيدوك لا قرحاني أيا دادك كوحيو لوبي وحا يوبدنا ين ورييال أيقو قوبتا فري سنچري إسلام ركاسنا كوشيكي سنچري وركا يا انت سي وحاي كو دريان ان اي نفتودا كو وايين الله ان خريسته وري عبد الستار ظاهر صبريه يو وري ليبان علي نور او لبدوبا كاتيرسنا ورباهينتا قرنكا سومالييد لماذا تتحدث عن
masiibadani fiidnimadii caawa haleeshay baarkan laga qaxweeyo ayaan la garanayn khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ayadoona isla markaasii gurmad degdeg ah ay la soo gaareen baabuurta loo yaqaan ambalaasta sidoo kale waxa goobta soo gaaray qaar ka mid ah cutubyada ciidanka ayadoona uu soo gaaray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Caluula Nuur Caluula Somali Channel Muqdisho madaxweynaha dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday midowga reer Yurub halkaasii oo kulankaasi lagaga wada arinsaday isbeddelka dalka Soomaaliya ka dhacay warkan magaalada Muqdisho waxa nooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garoonka Muqdisho kula qaatay safiir ka socday qaar ka mid ah wadamada caalamka gaar ahaan midowga reer Yurub waxaana kulanka oo socday muddo kooban ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo ku saabsan qaabkii loola jaanqaadi lahaa isbeddelka cusub iyo sidii loo xoojin lahaa amaanka guud ee dalka si looga gungaaro hammiga bulshada Soomaaliyeed oo ah dib u soo celinta amaanka iyo horumarka dalka Soomaaliya kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la yeeshay ambaasadoradan ka socday wadamada caalamka oo ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxa warbaahintu uga warbixiyay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Sultan Ahmed Farax oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii kulanka ka soo baxay kulankan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay safiirada midowga reer Yurub oo intiisa badan looga hadlay arrimaha ammaanka dalka ayaa imaanaya xilli xalay saqdii dhexe tiro madaafiic ah lagu weeraray qaar ka mid ah degmooyinka magaalada kuwaasi oo waxyeelo ba'an u geystay dadka danyarta ah ee ku nool qaybo ka mid ah degmooyinkii madaafiicda lagu weeraray Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Channel magaalada Muqdisho duqeymo xoog leh oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ba geystay ayaa xalayta waxa loo geystay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho warkan Cabdul Qadir Cali Xuseen ayaa eegaya noogana soo diray magaalada Muqdisho 42 saac ee la soo dhaafay ayaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waxa ka dhacay duqeymo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ku habsaday qayb ka mid ah degmooyinka Shibisi iyo Boondheere ee gobolka Banaadir madaafiicdii lagu garaacay Muqdisho ayaa intooda badan waxa ay ku dhaceen degmada Boondheere gaar ahaan xaafadda Buulamaqaari halkaasii oo kaamam ay ku dhaqnaayeen qoysas barakacayaal ah dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga gobolka ayaa waxa ay gurmad u fidiyeen qoysaska barakacayaasha oo xilligaasi ku mashquulsanaa aaska dadkii ku geeriyooday duqeymaha gudoomiyaha maamulka degmada Boondheere Cabdullaahi Xirsi Wardheere Istakiin oo ka mid ah mas'uuliyiintii booqday goobaha ay madaafiicdu ku habsadeen ayaa waxa uu ka warbixiyay khasaarihii ka dhashay duqeymaha isagoona xaqiijiyay in ilaa 3 ruux ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen isla degmadaasi waxaan cambaareynaynaa dadka soo riday madaafiicda waxa ku dhameeyay shacabka ku nool degmada Boondheere xalay halkan waxaa ka dhacday qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba waxaa ku geeriyooday 3 qofood waxaana ku dhaawacmay 20 qofood alxamdulillaah shukri waxaan leeyahay kuwa dhintay allah u naxariisto kuwana la caafimaad allah siiyo hadda waxaa gurmad u fidiyay maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaragtay nabadgelyada oo hadda gurmad u fidiyay xoogaa lacag u keenay qof kasta oo maaragtay heli karta waxaan ka codsanayaa soo siiso waxaan ka codsanayaa dowladda kumeelgaarka in maaragtay hay-adaha amniga ee dagaal in la dagaalamaan dadka dhibaatada u geysanaya ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca ammaanka warsame Maxamed Xasan warsame Joodax oo isagu si weyn gurmad ugu fidiyay qoysaska barakacayaasha ee dhibaatadu soo gaartay ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha amniga inay wax ka qabtaan isla markaana ay ka hortagaan duqeymaha xilliyada habeenkii ka bilowday magaalada Muqdisho aad waxaan uga xunnahay dhibaatooyinka ay geysanayaan ammaanka Soomaalinimada ansaanta ku lahaynoo inay dadka Soomaaliyeed habeenkii goor dhexe iska jiifaan inay laayaan ay malaa'ig u qaybiyaan ku talagalay aad baan uga xunnahay isla markaasna waxaan rajaynaynaa in tilaabooyin ku habboon laga qaado nimankaas
ciidamada qaranka inay magaalada nimanka cadawga oo dadka Soomaaliyeed wixii ay hanbeeyeen haddana dib inay u sii laayaan qaba tilaabada ugu haboon in laga qaado dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay duqeymaha uu la gaarsiiyay isbitaalada Muqdisho ayaa isbitaalka Madiina waxaa la gaarsiiyay 17 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay duqeymaha oo 5 ka mid ah oo dhaawacoodu culus yahay lagula tacaalayo gudaha isbitaalkaasi agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Professor Maxamed Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda dhaawacyadii la gaarsiiyay isbitaalkaasi waxay ahaayeen 17 ay ahaayeen tiradooda 17 kaasi too waxa yacni raahi noo sahlay in ay noqdaan 12 markii aan ku soo bilnay adeega caafimaad oo ay u baahnaayeen oo aan si kasta u baahnay in aan garanay inay yihiin bukaanno oo outpatient noqon karaan outpatient waxaan ka wadaa bukaan socod noqon karo oo isbitaalka imaan karo maalmihii aan u qabannay inaan aan dib u eegno dhaawacyadooda oo ay noo yimaadeen oo aan sidaas daawadooda aan ugu wadno shan ayaga ka mid a waxay noqdeen major cases kuwaasituna waxaan sameynay qalliimo afar waxay ahaayeen qalliimo oo maadaama dhaawacyada soo gaaray ay ahaayeen dhaawacyo caloosha iyo xubnaha caloosha gudaheeda ku jira ay u badnaayeen duqeymaha iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa inta badan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca waxa uu ka soo gaaraa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qoysaska barakacayaasha ee ku tabaaleysan gudaha magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan ayaa waraaqihii aqoonsiga dantirnimo waxa uu ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiyi doona Koonfurta Suudaan waxa warkaasi magaalada Juba ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ilsar oo magaalada Juba jooga madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan mudane Salfa Kiir Mahamuud ayaa maanta ka gudoomay waraaqda aqoonsiga danjirnimada ee danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalkaasi ambassador Cabdiraxmaan Dinaari danjira Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari markii uu tagay xarunta madaxtooyada ee Koonfurta Suudaan waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Charles Mayanga iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi safiirka dawladda Soomaaliya oo fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan waxa uu salaan ka qaatay ciidamada salaan sharafta ee dalkaasi iyadoo kooxda Bambey Music ay halkaas ku tumeen kadibna safiirku waxa uu soo dhaqaaqay xafiiska madaxweynuhu ka degan yahay caasimadda Juba ee Koonfurta Suudaan halkaas oo uu ku qaabilay madaxweyne Salfa Kiir waxaana uu halkaas ugu gudbiyay waraaqaha aqoonsiga danjirnimada ee danjira Dinaari safiirka oo hadal gaaban ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu sheegay madaxweynaha Koonfurta Suudaan inuu salaan uga sido madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaana intaa ku daray inuu ka shaqeyn doono si xoojinta xiriirka labada dal isagoo oo madaxweynaha Salfa Kiir dawladdiisa iyo shacabka Koonfurta Suudaan uga mahadceliyay sida walaaltinimada leh ay u soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada Koonfurta Suudaan madaxweyne Salfa Kiir iyo danjir Cabdiraxmaan Nuur Dinaari waxay kulankaasi kaga wada hadleen baahida loo qabo in la sii xoojiyo xiriirka iskaashi iyo wax wada qabsi ee ka dhexeeya labada dal iyadoo madaxweyne Salfa Kiir uu danjiru u sheegay in uu joogo dalkiisi labaad ayna dawladdiisu la shaqeyn doonto gabagabadii munaasabadda gudbinta waraaqaha aqoonsiga waxa uu xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta dalka wuxuuna ka mahadnaqay safiirku sida qiimaha leh ee loo soo dhaweeyey wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay in ay maalgashadaan dalka Koonfurta Suudaan First of all, I would like to send my greetings to His Excellency Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimadda Juba ee Koonfurta Suudaan Taliska ciidanka asluubta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegayay in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho si sharci darro ah looga sii daayay dad maxaabiis ah oo halkaasi ku xidhnaa waxaa mar kale warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir
تليا حبس قد حي أي حمر قاشان لسر محمد حسين أحمد سبدو وشير جرايد كو قبتي حفيز كيسا يا بين أبور كتل مامي ورر شيغي إن حبس قد حي سي شرعي درا لوغ سيداي ترم حابيسا وكو أيضا سنادن بيك لدوان وحانا تليه وشيغي إن حبس قد لغ سيداي وكليا محابيس داي محكمة دوف السحضو إيا وليبا كو عفيس ككهلا مدح بينها الدلكا وحانا دي كوي ريمانتا وحال كان عدي قلت ما دين إن آن بينيو أي سواحبا كتشين وبسيديو دلوقو قرأي واركا إن حبس قد لحي إيا حمر لغا سيداي محابيس سي شرع الدراء أولا قد فضل وحان ليهاي ونداع لا وشيغايا إن إيسان أرنتاس وحبا كتشين أين التاي بين أبور لغب بين أبورتاي حفسية يا غارم كوردنبا مدعين هرم ومدعين هذا مدعين ميسو حفسية أما مامور كعين كأسلوبتا وحقوقها بتاع محابيستا سي شرعية وشروع لذلك ودك سنة ورغب داسو صوص صحيحة قرصوري أود أوله إن أوسوحي رقفكاس أوفرية ديركا غاب isla markaana waxa lagu siidaaya isla warqadtaas oo kale oo maxkamadda ay soo qorto haday tahay tan ciidamada qalabka sida iyo haday tahay tan gobolka ama degmooyinka taas oo lagu cadeynayo in maxbuuskaasi saacadda wixii ka bilaawdo xurriyadiisa la siiyo annagana waa furinaa awaamirta noocaasa maxkamadaha kale sidii maxkamaddii ciidamada qalabka sida مر هدي أي حكومة محبوسك وحالوسي دين كري أو كلية أفس ملحوين بعدان أي سنهار أولا هين محكمة العبانوة أما محكمة هيرك للعبا تليها وسيدو كلي لويدية حالة دقود أي حبسك أي ترادة محابيس تكو حران أي شاقي إن حبسك أي كجران كدوات سيداد بقل أو محبوسك واسي أو لغسو إيدي يدنبية كلدوان حابيستا وقت كان حاير كحبسك اللي حكون شفته هو أبسين دو وحيقول ده حيسا كدوا بقول إلى ستين بقول أم حبوس أيوة ده حيسا واقف ده حبسك ويدلك هذا هو كل شيء سيدا بتسوين تيين أرين أساسية وأمن السويدة واقف ده هذا إنترنشن شو كتب بقى رسو عليا ويسو عليا هذا وكاب بلن تهي دسمه يسو جريدة وحاب بلن سو جريدة دسمه وعيني محكمة دي كتر قاطع كيس كيلو صار بارا المحكمة دي قرطة قرطة هدي نقطين وسندين بيلي هالمركز اللي سيد ده يقف دوانا يا هاي المركي مدح بينها جمهورية الصومالية حسن شيخ محمود وكل واقعي إن يسندي عدون إن شخصيات يسي شرع الدراء كو سيدايان محابيس تلقو صوح روح حبسية ذا إيا سلقية ذا كويا لا مقالة ذا مقدشو نمع محمد بشير صومالي جنال مقدشو تاليا داهرير براوه كنو المقالة ذا لندن أيا وحا أي كو قبتين حفلت بلاران او لغو سو دوين ايي دورشادا مدحوينها عصوبة دالكا صوماليا لو دورتاي حسن شيخ محمود ايا اسلام مركاسي دورشادا قدوميها بارلمانكا لو دورتاي محمد شيخ عثمان جواري مناسبة داسي وحيابيه لغاقا حالي ايا هدى الذي لغا سو تيد ييبا وحا تلفشنكا صومالي چنال اوغا قيب غالي وريها يغا عبد الكريم علي qaar kamid ah jaaliyada reer baraawe ee magaalada London ayaa isugu yimid xaflad ay ku taageerayaan doorashada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari xafladda ayaa waxa ka soo qayb galay wax garad iyo aqoonyahanno ka tirsan jaaliyada reer baraawe waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan hambalyo iyo boogaadin aanu direynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa gudoomiye iyo dhammaan xubnaha cusub oo baarlamaanka maanta nasiib u yeeshay inay dalkii hoggaamiyaan professor xasan sifooyinkii shakhsiyadeed dadkii ugu dhadhawaa mise ugu dhow aqoontu lahaa ama la soo shaqeeyay ee soo ifbixiyeen waxaa ka mid ah inuu yahay soomaalidu iftiin nin rajo badan laga qabo dhib dheeraaday ummad soomaaliyeed ku dhex jirtay oo hadda loo arko inuu noqon karo qofkii ka badbaadin lahaa dhibkaasi anaga haddaan reer baraawe waxaan tabanayna waxyaala badanba waxyaala badanba naga maqan matqaana waxaan rajaynaynaa madaxda cusub oo halka matqaan la doortay hadda
وحي نغمغن إنا أيها مدخانا تذكير البراوة إنا مدح وحي آلان كمغن مدخانا إنا لسيو أنا تحرى آيو ولا الكيغة أبو كات عتيخ وارون أنا كمركان كهذا حمر بنادر شنجاني وحانين دات كان نبكى اللوغ جيستي أو حتى مكي نوب إيه شنجاني I'm sorry مركا فضلا حدنا حقينا وعلوغو تنتي مركا عندهيني مركا إناد إلقار لغو فيرس ما داما لباتن سنو آد جوغ دي ودنك حمر مركا استوحان آد جرن مر إتوبيان لوراي مر كينيان لوراي مر نجبوتي سنكا وحان سوغايب وغاندنا آدنو لكن ويدع ويسي marka mahadweyn waaye in xildhibaanadan lagu doorto Soomaaliya in madaxweynaha lagu doorto Soomaaliya in prime minister lagu doorto Soomaaliya macna waxa noo muuqata ama aan arki karnaa in isbeddel weyn uu dhacay waxaan rabaa inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub Hassan Sheikh Mahmoud iyo rais baarlamaanka iyo labadiisa xigeen runtii wax kalaan ilaahda ma qabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa umarina maanta Soomaaliya waxay aqta saartay hormarin iyo dhismaha dalka sidoo kale waxa xusid mudan hadallada madaxweynaha uu u soo jeediyay ummada Soomaaliyeed hadaan laba iyo saddex tilmaamood ka qaato oo ka mid ah ballanqaadyadiisii kow waa amniga laba waa amniga saddex waa amniga وارون أمني هذا أنجرين وحلا سمين كرو مجرو سوماليا سوماليا إذا كان نول هذا ما أنت فرحد وين يا إيه إن الشركة أنا كخيب قالوا الجالية دا برابا يو دبار دو قول ويهاي إن لو حنبليو حنبليو ديران لو ديرو ولالكينا حسن شيخ محمود runtii kulligeena la socono guusha cad ah uu ku gaari doorashada oo 42 sano kadib si xalaal ah la arki Soomaaliya oo doorasho ka dhacay hambalyada aan u direyno ma ahan mid qabiil ku dhisan oo asaga qabiilkiisa aan jecelnahay darteeda aan u gudbinayno hambalyada uma gudbinayno asaga ahaantiisa waxaan u gudbinaynaa inuu yahay shacabka Soomaaliyeed ninka aan u aragno in uu ka gudbin karo dhibaatooyinka la halmaalay 20 sano laga soo gudbay maanta waxaan aragnaa ilbaab weyn oo if ah inuu u soo baxo iyo wado cusub inuu u qaadi doono shacabka Soomaaliyeed ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne khair noo noqdo abshir noo noqdo oo ijaabo u ah wadanka ilaahay ka rajaynaynaa hadde hambalyo waan leenahay madaxweynaha waxaan fariin gaar ah u dirayaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyada reer Barawe madaxweyne mudane Hassan Sheikh Mahmoud fariinteenu waxa weeye waxaan u sheegaynaa in jaaliyadu ay diyaar u tahay inay la shaqeyso habeen iyo maalin inay diyaar u tahay inay taageero buuxdo ay siiso madaxweyne mudane Hassan شيخ محمود si kastaba ha ahaatee munaasabadan ayaa waxay ka mid noqonaysaa munaasabadaha faraha badan leh ee jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ku soo dhaweynayaan doorashada cusub ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmoud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari Cabdikariin Cali Somali Channel London مناسبات بلاران او لغو تاغير ايه دورشادا مدح وين حسن شيخ محمود لو دورتي هقاميها دالكا صومالي ايا وحا اي كان دحدي مقال دا مقدشو وحا وركاسي ايا حفلة دا سيسي داي او دحدي بانوسو ديري مركلة عبدالقادر علي حسين او مقال دا مقدشو جوغا كدب مركي لا دورتي مدح وينها عصوبة جمهورية دا فدرالكا صومالي يا مداني حسن شيخ محمود او اي مقدشي دافا عالم كدعين dabaaldegii munaasabada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ayaa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud
waxay ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hotelka Global ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed wax garad ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed Dittoreyso Mina Hassan Chibis oo soo qaban qaabisay munaasabadda oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay waxay ka warbixisay ujeedada ay u soo qaban qaabisay munaasabadda taageerada waxaan ku taageereynaa Hassan Sheekh wararka qaarkood meelahan hadda sawirkiisa dusheenna ku yaalla waxaa ku dhigan inuu yidhi haddaad i doorataan waxaa i ku hogaamin doonaa rabitaankiina mudan madaxweyne waa ku mahadsantahay meesha galmaaxiyoonis rabitaankeeda waa cadaalad waa xaqeeda lagu dhowro dadnimadeeda lagu dhowro waxtarkeeda lagu dhowro annagana haddaan nahay meesha galmaaxiyoonis haddaa hogaanaan leenahay laakiin anoo ku hadlaayo magaca gabdhaha soomaaliyeed guud ahaan siday walaashay ugu tiri oo markaan hoos u soo dhaadho oo beesha galmaaxiyoonis mudan madaxweyne waxaan ku ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno inta aan jirno dhammaan mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyagoona talooyin dhowra u soo jeediyey dowladda cusub ee dalka Soomaaliya mudan madaxweyne waxaa ku taageeraya waa dadkii deganaa banaadir shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose ayagaa ku taageeray waxay diyaar u yihiin mudan madaxweyne inay hogaan istaagaan ayagoo hantidooda fikirkooda iyo siyaasadooda intaba ku taageeraya dowladdaada waxaan aad iyo aad taageerayaa taageerada yacni qof waliba wuxuu ku taageeray bahdiisa bahdayda galmaax yuunis iyo bahda gabdhaha soomaaliyeed bahda gabdhaha haween bahda gabdhaha qurba joogta waxaan ku tahniyadeynayaa kuna taageerayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taageeraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Professor Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo taageero beesha galmaax yuunis oo kal iyo laab xawaal kibaha kaa jiro ee nin raga waa u xidantaa xasan geedda xuuda waxay xumaya beellaawe wixii lagu xujeeyana xaram uga jawaabaayo xafiiskana hadowgana kursigow ka carakooayo halaal huuta weligii isma gala xiraagoo meela xasanaada la hasiya iyo xawlka nabiga waxaan leeyahay xasan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud soo dhawow waa ku soo dhaweyneynaa gabdhaha waa gabdhihii dhulka u dhashay waa gabdhihii soomaaliyeed waxaad mas-uul ka tahay raas caseer ilaa raas kambooni waxaad tahay madaxweynihii soomaaliya waxaan leenahay hambalyo sida waxaan rajeynaynaa sida ilaahay uu kuu siiyey fursadan qaaliga ah oo isbeddelka ah waxaan leenahay isbeddelka ha noqdo isbeddel iswada bedelay soomaaliya oo dhan munaasabadaha lagu taageerayo dowladda cusub ee ka dhalatay soomaaliya ayaa waxay weli ka soconayaan muqdisho iyo dhammaan wadamada ay ku nool yihiin ummadda soomaaliyeed cabdul qaadir cali xuseen koronto somali channel muqdisho isuduwaha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadminimada ayaa waxa uu la kulmay wasiirka difaaca dalka kenya iyo taliyaha ciidamada si uu ugala hadlo arrimaha bini'aadminimada ee ka taagan dhinaca dalka soomaaliya war saxaafadeed arrintaasi lagaga hadlayay waxa uu soo gaaray telefishinka soomaali channel soo akhriyay ibraahim maxamuud jaamac kadib dagaaladii xoogganaa ee dhawaan ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo barakaca dadka rayidka ah ay ka barakacayaan magaalada ayaa kor u sii kacaya madaxa isuduwaha howlaha bini'aadnimada qaramada midoobay Soomaaliya Mark Powdan oo la kulmay wasiirka difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Haaji iyo taliyaha ciidanka difaaca Kenya General Julius Krangi si uu ugala munaashaqoodo ilaalinta dadka rayidka inta ay jiraan howlgallada military ee hadda ka socda
كلان كان كدي ما بودن وحاو يري وصير كعشان ليك كين يا وحاو إيه حقيقي إن عندما الدفاع كين يا إسمين يان وحكاست أسرت جلا سيأوي ريان سامين تهولها ميلتري كصعدا سامين تأكوي على نيان دت كريت كا وصير كوحاو صيد وكلاي شجع إن عندما الدفاع كين يا عن كجيسان يان خمين تجرجر كبين أدنيما أو جار يا دمان دت كأوبهن إن كاست أو هول وذن هذا بين أدنيما دو أي مركز تيهن دحل هذا أي هذا نجبي هامبا كما ذهبناي هين جد سعود كاملة تري يقوى سياسة هذا نوحة أي كتير سيني هدا عيدا كل دوان سيو جاران ضد كأوبا هنجر جركا وحن صور دوين يا بلنقات ككين يا وحن المركل كوعلين يا باقي جي أندمان دين عيدا كل وقت لا علاد أو باقي جي إن أي كدة دالان سدي أي وح والبا وص من لهاين سدي لاين لها سامن تا علاد أي كل هذا هاي ضد كريت كأي وليبا إن أي أقلادان إن جرجر كبين عدم وصيب وقارو دمان دادك أوباهن إبراهيم محمود جامع سومالي جانل نيروبي مامولا دا دقموينك غريجر إيا قدقود أو كميدا دقموينك دوانتا دقمن نمادا لومغا عاباي أيا وحا سمنار لوغا فوراي صدح مال موتسوحون إياي مغالا دا قريعيل سمنار كاسي وحيابه لغو برطي إيا سيدي أو داعيباي سوغو مان تلسو قبا قبيي وركان مغالا دا قريعيل وحا نوغا صدري حسن كافي عبد الرحمن أحمد سيمينار كان يسوعنا يا مدد سده ذا برياس لما كان اللقب تيم عمله ذا دقمويين كجريشير يا قط قضا يا أنتو سعد وح على قبر تي معمل ونا جيوه كامنتا دبعة تدق في على دا حبك على أنت قلافات كي يصدع كل قبل شذا دكتور الشيخ محمد أو كم إذا معلمين تي بحنا يا سيمينار كان يا وح وشرع يا وعيا بها يكوب بحيان سيمينار كاسين تو سعد سيمينار كي سده مع المدرك أنت يسوعنا يي لونا قبتي إما قط قضا يا دقمويين كجريشير laguna waayay gelinayay ama wax lagu barayay maamulka degmooyinkaas kuna saabsana guud ahaan afar qodob oo kala ah maamul wanaag iyo hoggaaminta dhibaatada qabyaaladu leedahay habka loo xaliyo khilaafaadka iyo isdhexgalka bulshada afartaas mowduuc ay ugu waayeen waxaan jeenayaa in ay ka faa'iideysteen maamulkii iyo dadkii deegaanada iska yimid oo loo qabtay waxaan diyaar u nahay ragayaga seminarka qabtay in aan ku celinno seminar labaad mid saddexaad mid afaraad iyaga iyo degmooyinka kalaba oo sidoo kale gudoomiyaalka degmooyinka qodqod iyo gareejir Cabdul Qadir Maxamuud sidana iyo Cabdullaah Xirsiindho ayaa iyagana waxa ay sharaxayaan intii uu socday seminarkaasi waxyaabaha ay ka faa'iideysteen waxaan ka fahmay markaas oo galayna guriga Saleemaal Maxamed Saarax walla lagu siinayo seminarka guri mufti dad galaya ayaan ahayn haddana waxaan faamsanahay wax badan oo iftiin ah iftiinkaas oo hadii Allah uu dalay oo galaado aan gaarsiin doono degmooyinkan kale iyo wax garadka jooga iyo bulshada kumoon waxaan u baahanahay in aadna lagu soo celceliyo macnaha waxyaabaha aqoon la'aantu ay naga xadiday nolo furo gudoomiyaha degmada Gareejir Cabdul Qadir Maxamuud sidana seminarkii sharafta ee maanta lahaa oo waxaan ka faa'iiday nanaamka qabiilinta leedashadiisa iyo sida bulshadu ay u horumarto iyo waxqabadka bulshada iyo sida ugu sharafta badan oo uu yahay waxqabad wuxuu ahaa seminar qaali ah oo xasuus mudan oo intii ka soo qayb gashay ay ka faa'iideen wax badan oo ah dhaqanka bulshada noloshiisa ogunti gabagabada seminaarkaani ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Quraal Ismaan Ciise Nuur Taardhuleed isagoon ku booriyay maamulada degmooyinkaas ee seminaarkaani ka faa'iideystay in bulshadooda dib marka ay ugu laabtaan ay kaga faa'iideen waxyaabaha seminaarkaani ku barteen jaamciyasha ama macallimiinta seminaarka qabtay iyo ka qayb galayaashii laga degmo ay horeeyay gudoomiyashu iyo raayada jira maamulka degmada Quraal iyo dhammaan culimada sunna oo ay u arintaan qabay furaha intaa kadib kana ay afar qaybood oo kala ah sida uu u sheegay isdhexgalka bulshada maamul wanaagga ka hortagga qabyaaladda iyo qaybo fara badan xaqiiqdii waxaan ognahay maanta dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu ama ay leedahay waxa weeyaan waa wax aad maanta Soomaaliya saamayn ugu leh waxay ilaahay mahadiisa inay maanta noo joogaan macallimiin casharaad bixinayay oo aan meel fog nooga imaan والدقان قشاي وشام عياله وحنا وناس من ماركة وكلا وحالو قولي تري من فوق اللقاء تري تغرب اللقاء تري ما انترى حدو تريدان يقولي لك وحبنا عيو
inta kadib waxaan rabaa walaalahayga loo qabtay siminaarka wixii aad barateen inaad uga faa'iideydaan dadkii iyo deegaanka ka timaadeen. Siminaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee degmooyinkani cusub loo qabta, waxayna ka mid yihiin degmooyinkani degmooyin dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel. Kulana ay maanta yeesheen ururada siyaasadda ah iyo xisbiyadii ku muransanaa labada xil ee uu hayo guddoomiyaha ururka wadani ayaa arrintaasi kulankaasi waxaa la iskula gaaray in aan lahaynin wax sharci ah oo arrintaasi cadaynaya. Warkan magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Khadar Macalin Deeq. Kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay maanta isugu yimaadeen afar urur siyaasadeed iyo xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo lagu qabtay xarunta urur siyaasadeedka Aqsoor oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aqsoor Xasan Ciise Jaamac, kaasoo ay ujeedadiisu ahayd inay ururada siyaasadda iyo xisbiyadu kaga arrinsadaan wixii ay ka yeeli lahaayeen labada xil ee uu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in arrintaasi loo waayay wax sharci ah oo caddaynaya inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu labadaasi xil isku hayo. Waxaana isla qaateen ururadan maanta halkaasi ku shiray in arrinta guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani aan loo haynin wax sharci ah oo caddaynaya, isla markaana sidaasi layskaga xidho oo laga wada hadlo wixii danahooda gaarka ah ku saabsan ee ay ka mid yihiin caqabadaha doorashada hortaagan, isla markaana ay arrintaasi maanta kaga hadleen shirkoodan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka wadani, kuwaas oo ka mid ahaa Siciid Cabdilaahi Dheere. Waxaanu Siciid sheegay in labada xil ee uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku hayo aanu midna iska casili doono. Mishankaa iskuka hayeero ururada xaqulayna isugu yeedho, laakiin odayga mujaahidka ah ee dalka usoo halgabay ee kiimaale baanu anagu labada cishaba qadarinay Soomaadkan. Marka waxay horta urur urur wuxuu yeedhin karaya urur go-aan soo saari kara dhalinyaratiina horta ma jiro. Stoorka akhrista, xeerfoodhin akhrista, xeertuwanti akhrista, akhrista shuruucda dalka u taala horta. Waxa weeyaan baryahanba miidiyaha sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan xogayuhu sheegay, waxaan ku celinaya labada xil, labada xil. War waxaan inoo yaallayn leen reeray meeshu haydoo beelahayda waxbayna qoran. Heshiis waxaan ku nahay stoorka Soomaa. Doorashooyinkana waxaa lagu galaa saddex sharci. Waa xeerfoodhin oo ururada, xeertuwanti iyo xeerkii baarlamaanka. Intaas akhrista, ninka intaas soo akhrisow waxa weeyaan markaa wax badan maad ogaanaysa, laakiin ninka inta aan garanayno waxa weeyaan ku xiiqin wadani iyo cirra iskuma hayn kara laba xil. Wuu isku haynayaa sharcigaana u fasaxay Cabdiraxmaan Axmed Cali baa isku hayay, Xasan Ciisaan laftiisa isku hayo ilaa aanaan ka guddoomiyey sanama waxa isku hayay ina ciyaal waxa isku hayay maxaan ku dhahay ay riyaale sharci u diidaya ma jira inuu ururna hayso furto xil qarana hayo. Taa inuu ni walabaad fahamta dhalinyaradii ni waliba shuruucda bartaan oo goladina miidiyo waliba qaar baa dhinac kale wuxuu duway aad iska jirtaan. Cali Gurey oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga UCID oo isagu ahaa xisbi arrintan si weyn u danaynaya ayaa saxaafadda u sheegay in aanay arrintaasi aqbali doonin, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ugu baaqay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu la mid ahaado sida guddoomiyeyaasha ururada kale ee aan wax ilahaynin. Waxaan idiin caddaynayaa xisbiga UCID doorasho aan u ka qayb gelaynin dalkan kama dhacayso. Xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay inuu tartanka doorashooyinka ka qayb galo oo uu sii xajisto xisbinimadiisa. Waxaanu jecel lahay una halgamaynaa dowladda iyada iyo muranka iyaguna ku salaysan yahay doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto mid xora oo xalaala. Nasiib darro nooma muuqato sida imika ay wax yihiin haddii ay doorasho ku dhacdo inay doorashadaasi noqon karayso mid xora oo xalaala. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waa guddoomiye urur. Xilka uu haya wuxuu u hayaa xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Xasan Ciise Xaqsoor buu guddoomiye ka yahay. Xilka Xaqsoor buu haya, aniga ima hayo. Laakiin guddoomiyaha aqalka wakiilada waa xafiis dadweyne oo public ah oo waxbaanu ku leenahay xilka uu hayo oo waxaanu xaq ugu leenahay inaanu ka hadalno. Waxaanu leenahay la mid noqo sharciguna sidaasuu ku faraya. Khadar Macalin Deeq, Telefishka Caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
gudoomiyaha urur siyaasadeedka nabadda iyo horumarinta Soomaaliland ee dalsan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Caynaba isagoo halkaas ku soo bandhigay dhamaanba musharaxiinta uga qayb gali doonta xisbigiisa doorashada golaha deegaanka ee ka dhici doonta dhawaan Soomaaliland warkan waxa magaalada Caynaba nooga soo diray Maxamed Aadan Dirir iyadoo dhawaanihii u dambeeyay ururada siyaasadda Soomaaliland gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland ku soo bandhigayeen tirada murashaxiinta uga qayb galaya doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka isla markaana ay u gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka liiska murashaxiintooda ayna weli harsan yihiin soo bandhigista murashaxiintooda ee magaalooyinka dalka qaarkood ayaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka nabadda iyo horumarinta ee dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare maanta waxa uu soo gaaray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaana soo dhaweyn ballan ku qaabilay taageerayaasha ururka dalsan magaalada Caynaba iyadoona gaadiid tiro badan looga hortagay duuleedka magaalada kadibna waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Caynaba iyadoona lagu soo wareejiyay jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyaha ururka dalsan kala hadlay taageerayaashiisa iyo shacabkii soo dhaweeyay afafka hore ee xafiiska urur siyaasadeedka dalsan ku leeyahay gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar halkaas oo ay dhawnaayeen dadweyne ka badan kuwii ka hortagay gudoomiyaha isagoo nooga mahadnaqay sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee shacabkan u soo dhaweeyeen kadibna ka xog waramay siyaasadda ururka dalsan ee gobolada iyo degmooyinka dalka iyo weliba soo bandhigista murashaxiintiisa madaxweynenimadu waan ma doonayna waxaanu leenahay haddaanu dadka iyo dalkaba Caynaba waa ka mid haddaanu dadka iyo dalkaba daacad u nahay oo aanu khayr u nahay ilaahay baa garan karaya oo anaguna khayr u nahay dadka iyo dalkana khayr ay u tahay inuu ilaahay noogu dhiibo hoggaamintooda waxay iska leeyihiin inaan doonayno inaan hoggaamino way anaga khayr u tahay shacabigana khayr u tahay raacayanabana gaar ugu tahay ilaahay ha noogu dhiibaan leenahay waxaanu leenahay kale haddaan ilaahay u khayr ahnaan waxaynu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool inaan u qabanno maamulka iyo xukunka aanu ku dadaalayno inaan u socono haddaana khayr u lahayn annagu iyagana ayna khayr u ahayn ilaahu kii khayr lee kale ugu dhiib annagana wax khayr oo kale noogu bedel maaha kursiga inaanu ku doogayno xoog maaha kursiga inaanu ku doonayno boog rabbiga ayaa bixiya ilaahayna calooshayada iyo caqliga iyaga barog waxaanu leenahay ku nooga roone hadduu jiro musharaxiinta iskarab yaacaya waad wada garanaysaane dadka iyo dalkaba hadduu nooga roon uu ku kala jiro xisbiyada ka mid ahi ilaahu kaa ugu dhiib ugu roon haddaanu annaga nahayna annaga noo dhiib kahor gudoomiyaha ururka dalsan waxa ayna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka dalsan iyo weliba afhayeenka ururkaasi iyo weliba gudoomiyaha ururka dalsan ee magaalada Caynaba maxamed daahir diiriya maano oo ku dheeraaday inay shacabka magaalada Caynaba ay uga go'an tahay inay xisbi kasta soo dhaweeyaan isla markaana urur kasta taageerayaal ku yeesho gudaha magaalada Caynaba oo aanay dhicin in urur lagu qadiyo gudaha magaalada maanta waxaa ka sigaa wixii aan u dhiibanay ee codkii aan u dhiibanay inaan ka helo oo ay kuwa ka tahay soo dhaweynta maanta uu muujiyey ee aan arkay aynaba waa arkaysaa rubiyaheedu waa adag waxaa laga yaabaa taariikh dheer bay leedahay waxa uu raggayga halka tuuray inaan geeli isu kacbin ma jira aynaba waa meeshii aynu kusoo kornay dadka soomaaliyeed oo dhan ee laga cabi jiray marka biyuhu gaar dalka oo dhan sidii loo yaqaana aynaba eelka aynaba waxaa la midka hadalka ugu dambeyntii gudoomiyaha urur siyaasadeedka dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare waxa uu soo bandhigay dhammaanba murashaxiinta uga qayb galaya ururkiisa doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Caynaba maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel caynaba akhyaartana daawanaysaay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka somali channel maanta intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa intaa warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonno dhammaantayo waxaanu idinkaga tagay inaad tusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh